waxaan sidaa Cabdi Raxmaan maanta sidaa sheegtay waa maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxaafadda adduunka waa maalin la tilmaamo ama laga hadlo tacadiyada laga galay saxafiyiinta Soomaaliyeed ama adduunka waa laga hadlo sidoo kalena waxaa lagu beegaa baaqiyada ku saabsan badbaadada saxafiyiinta Soomaaliya 4 bilood oo u dambeeyay ayaan waxaan ka sameeynay warbixin tirada noo soo baxday waa tiro xanuun leh marka loo eego 4 bilood ee ka horeeyay sanadkii la soo dhaafay 4 bilood laga bilaabo bishii koobaad sanadkan ilaa bishii afraad ee dhamaatay waxa wadanka lagu xiray 30 saxafi laba kamida kaliya maxkamad wajahay 30kaas inta kale waxay ahaayeen qabasho inta la qabtay la xiro si sharci darro ah haddana la sii daynay dhamaantoodna waxa loo qabsanayay shaqooyinka ay qabteen iyo wararka ay tabinayaan waxa dalka lagu dilay hal saxafi oo magaalada Galkacay lagu dilay sanadkan waxaa la dhaabacay laba wariye oo xabad lagu dhuftay oo ciidamada amaanka ay xabad ku dhufteen waxaa la weeraray 3 idaacadood oo weerar toos ah lagu qaaday oo tii ugu dambeysay tahay idaacadda mustaqbal ee magaalada Muqdisho ciidamada booliska qalabkeena ka qaateen wariyeena ku jirdileen sidoo kale waxaa sare u kacay weerarada kale ee wariyaashu loo geysanayay xagga online-ka gaar ahaan Facebook oo noqday barta hadda ugu weyn ee wariyaashu ay isticmaalaan wararkan ku faafiyaan laakiin weeraraduna ay ku bateen oo ay ka mid tahay in wariyaasha la aamusiyo oo waxyaabaha ay soo dhigaan ama la report gareeyo ama lagu furo sheegashooyin ku saabsan xagga copyright-ka lagu furo kadibna Facebook ay ku qasbanaato inay ama tirtirto maadadaasi ama ay saarto restriction ama xadidaad ay ku soo rogto arintaas oo saameyn ku leh xorriyadda hadalka ee Soomaaliya sidoo kale waxaa weli Soomaaliya ay haysataa darajada foosh xumeyd hore loo siiyay oo ahayd meesha adduunka wariyaasha inta lagu dilo dadka dila ay iska socdaan oo aan isla xisaabtamin arintaasna waa arin xanuun leh oo aan rabno inay dhamaato guud ahaan baaqayna markuu wuxuu yahay in tacadiyada saxafiyiinta la joojiyo dowlad federaalka iyo maamul goboleedyadu ay u sheegaan ciidamadooda ammaanka ee weerarada ku haya saxafiyiinta inay joojiyaan weeraradaas labo in baaritaan lagu furo dadka weerarada saxafiyiinta geysta xitaa hadday mas-uul yihiin saddex in la joojiyo arrinta ku saabsan weerarad xagga online-ka oo Facebook ka mid yahay ee lagu hayo saxafiyiinta iyo qalabka warbaahinta baaqayna waa intaas sanadkan ama musjaca uu sameeyay oo ee saxafiyiinta muraasabadda soo qaadan oo xorriyadda hadalka looga hadlay waxaa culaysi kale ayaa jira oo soo duunaaday mise duruufo awgeed ayaa loo joojiyay waa maasanta waa su'aal fiican munaasabadii aamuskeed aan sameeyayna waxaan ka dhignay online waxay dhacaysaa galabta ay dhacaysaa 8 saac hadii la yiraahdo meeshii dadka ay physical isugu imaan lahaa ama si toos ah isugu imaan lahaayeen marka ugu horeysa waxaa weli taagan xanuunka COVID oo isbamaashaha mararka qaarkood ay caqabad ay ka jirto maadaama isbaysyada meelaha lagu kulmaa ay aad u yaryihiin arrinta labaad waxay tahay magaalada Muqdisho oo basekeenu iyo xarunteena tahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray rabshado sabab u noqday dadka qaarkood inay barakacaan guryahooda ka barakacaan wariyaashuna ay la soo gudbunaato caqabada dhanka amniga arrinta kale oo saddexaadna waxay tahay crisiska guud ee jira ee ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ka dhashay ee iyaguna media ama warbaahinta saameynaya duruufahaas oo dhan marka la isu eego munaasabadda waxaan u qabanaynaa qaab online ah sidoo kale waxaan saaka soo saarnay laba warbixinood oo labada xaaladda ay xorriyadda saxaafadda ka hadlayaan midna si gaar uga hadlayso dhacdooyinka online-ka ka dhaca midna ay ka hadlayso guud ahaan tacadiyada guud iyo tirakoobyada weerarka lagu qaaday radio mustaqbal qalabkeeda lagu dhacay wariyaheeda lagu jirdilay waa xadgudub cad oo ka dhana dastuurka dalka ee federaalka oo si cad u damaanad qaaday xurriyadda nafta badbaadada nafta xurriyadda shakhsiga xurriyadda saxaafadda iyo tan hadalka guud ahaan ee muwaadiniinta iyo warbaahintaba marka labaad waa xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha sababtoo waxaa la weeraray xarun warbaahineed waxaana la jirdilay saxafi muwaadin ah marka saddexaad waa xadgudub kale oo xeerarka caalamiga ah oo reebaya in meelaha rayidku ay joogaan oo shacabku ay joogaan hub lala tago ama lagu weeraro sabab cudurdaar u noqon kartana ma jirto waan cambaareynaynaa mar kale iyadoo maanta ay tahay maalinta xorriyadda saxaafadda intaas kabacdi hay-adaha qaabilsan ammaanka ee weerarkaas ka dambeeyey waxay weli sii wadaan weeraradii kale ay ku hayeen warbaahinta oo tan maanta aan ka hadlayna ah oo ay ku jirto kiiska radio mustaqbal iyo kiisas kale ah
وسببته عود البرنا إسل حسابتن إنه يماده إلا إسل حسابتن ويمادنا كوحها لبعتي صحفيين تمجو جين دونان والرضا يكون هيا ورباهين تا يو ورياش مجو جين دونان وسببته قربنا إن سومالي نظام كده ويس بدلو وسونا بدلو نظام رجيم سفرية وحمقلا عدالة دي سو شغيسو إسل حسابتن كأقلاها محكمة ده هدل كله إنه قدام كوا عدالة أسمية ورياش أسمية sidoo kale waxaan ka codsanayna bulshada caalamka ee taageerta dawladnimada Soomaaliya in arintaas gacan ka geysato oo cadaadiska aan wadno ay naga qayb qaadato arinta raadiyo mustaqbal weli sheekadooda way socotaa mana ay dhamaanin waxaan rajaynayaa in kuwi ka dambeeyay sharciga ay hortegi doonaan hadii la heeraad سؤالي هذا في عنواي وحن أركي ساكي قرار الكسب بحي حفيز كرئيس وزراء سومالي محمد حسين روبل أو كل شيء جاي أما أكو قرتي مركي أقول رئيس ومسؤول سومالي أو قرتو تعدي هذا يدبتوين كلو هاي صحفيين سومالي لكن نصيب دره رئيس وزراء وعقول درايستي إن أو شيء جو تلابد أو كقاعدة دتك جيستا ويرضا su'aashaadu waxaan runtii aad ugu faraxsanahay maanta 3 May ma aanan ahayn inaan aragno ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo warbaahinta soo fadhiya oo hadal la taagan ee waxa ay hadina aragno ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo maxkamadda taagan oo booliska ee garsoorka amraaya inay xilaan saraakiishiisa iyo kuwa kale ee dawladda ee lagu yaqaan ama caanka ku ah inay geystaan tacadiida saxafiyinta marka waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa iyo dawladda oo dhan hadal la idin kaga fadhiya ficil la idin kaga fadhiya waxa la idin ka raba ficil habar fadhida lagdan la fuduuda hadal meesho looma baahna waxa loo baahan yahay inay istaagtaan saxaafadda dhibaato ku jirta waxaan ku tilmaanay inay tahay warbaahinta Soomaaliyeed ee weerar inay wajahayso ayaa ku tilmaanay waxa u baahan tahay arintan gacanta la qabto oo la joojiyo sida kaliya lagu joojin karana waxay tahay cid sameeyneysa dhibaatada oo saxafiyinta ku xad gudbayso waa taqaanaan hubka idinka siiyay gurihii ma ka soo baxan xafiis idinay ka soo baxaan idinka magacaabay soo qabta maxkamada geeya taas kaliya ku qanci karnaa ee hadal nabad deeqayo ee hadalka haduu wax taraayo horey ayaad hadalag badan oo waxba aan tareynin iyo balan qaadiyo been ah ayaad noogu soo jeedisay saxaafad xora oo Soomaaliya ka shaqeysa warbaahin ay taasay saxaafad xora oo Soomaaliya ka howlgasha markii ugu horeysay waxay muhiim u tahay dawladnimada waxay muhiim u tahay dhismaha qaran Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay aaminaan system ama nidaam dawladnimo dadku ay aaminaan oo ay ku kalsoonaan karaan nidaamkaas oo ay Soomaalidu dhan ku wada kalsoonaan karto oo aamin karto geedisocodkaas waxa qayb ka qaadan kara in la helo saxaafad xor ah oo aan cabsaneynin musuqmaasuqa ka hadasha askariga dadka dhacaya ka hadasha xatooyada umada xoolada lagu sameeynaa ka hadasha xadgudubka lagu sameeynaayo xuquuqda aadanaha ka hadasha dawladnimada la qaldaay oo la weecinaayo ka hadasha haddii saxaafad noocaas la helo Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay hagaagi doonto oo ay wadada fiican mari karto goor ma la heli karaa waxa la heli karaa marka dadka mas'uuliyiinta ee awoodda iyo xilka aan u dhiibanay ee aan siinay ay gartaan ee mas'uuliyadooda oo ah dhowrista muwaadinka iyo saxafiyinta iyo ilaalinta dadka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xuquuqdooda xagga aasaasiga ah ee dastuuriga iyo dastuurku qabo marka intaas la fahmo saxafad Soomaaliyeed oo xor ah way iman doonta waxa la saxafad Soomaaliyeed oo xor ah la heli doona marka ay dhamaato laaluushka lagu hayo warbaahinta ee xafiisada ugu sareeya dawladda lacagtii loo siiyay canshuurta iyo sadaqada loo siiyay ay u siinayaan warbaahinta laaluushahaanta ay u siinayaan ay joojiyaan oo miirku u soo laabto saxafad Soomaaliyeed oo xor ah ayaa la heli doona saxafad Soomaaliyeed oo xor ah ugu dambeynta waa la heli doona marka warbaahinta ay isku duubnaato oo awooddeeda ay mideyso oo cod qura ay ku hadasho oo ay tiraahdo maya faafreeb maya laaluush maya cabsigelin iyo cagajuglayn kusoo dhow macmiil naqshada cusub ee application-ka Wafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama u gala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam ugu horeyn soo fur application-ka Wafi kadib si aad u la baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga dooro load from kadibna gali xaddiga lacagta aad la baxaysid nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta sidoo kale haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga dooro withdraw kadibna gali lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta
iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro confirm si aad u dhigtid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah akoonkaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya send. Kadibna dooro kaftoon. Taaba add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambeyna taaba confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga.